barnaamijka dhalinyarada maanta. Halkani waa Washington laanta Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban ee FM-yada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan. Bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Dhuhur wanaagsan dhageystayaal, waa axad 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2018. Idaacadda Duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maantana waxaa idinla socodsiinaya Jacfar Kuukay iyo Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijkii Hibada iyo Halabuurka oo todobaadkan ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada haya fikradaha halabuurka ganacsiga iyo tiknoolojiyadda. Dhalinyarada waxaan kula dadaalmi lahaa inay horey u wadaan halabuurkooda ay ku dadaalaan oo aysan ka gaabin niyad jabin. Annaguna aan diyaar u nahay inaan cid kastoo halabuur samaysay soo dhaweyno, lana shaqayno, himiladoodana sidii maaragtay u hirgeli lahayd aan kala shaqayno. Heesaha aad nagula nasan doontaanna waxaa ka mid a ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada warkii caalamka. Wadamada Faransa iyo Jarmalka ayaa cambaareeyay dilka wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Faransa Jean Yves Le Drian ayaa ku baaqay in baaris dhammaystiran oo aan kala go' lahayn la sameeyo si loo ogaado cidda ka dambeysay falkaasi lagu qaarijiyey wariye Jamaal Khashoggi. Le Drian waxa uu intaasi ku daray, waxaa lama huraan ah in ciddii dilkaasi ka dambeysay lagula xisaabtamo falkooda. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Heiko Maas ayaa war ay si wada jira u soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen, waxaanu lahjadda ugu daran ku cambaaraynaynaa dilkaasi. Waxay intaasi ku daran in dowladda Sacuudiga ay ka filayaan in ay si daahfuran uga falceliso dilka wariyaha xogta ilaa iyo hadda lahayana waxa ay ku tilmaamtay mid aan kaafi ahayn. Merkel waxa ay tiri ilaa iyo hadda wax faahfaahina ma hayno, waxaanan u baahannahay inaannu sharaxaad buuxda helno. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda midowda Yurub Federica Mogherini ayaa sabtidii sheegtay in duruufta ku xeeran geerida Khashoggi ay walaac daran abuurayso, waxaanay ku baaqday in la sameeyo baaris dhammaystiran lagu kalsoonaan karo oo weliba daahfuran. Hadalladan ayaa yimid kadib markii dowladda Sacuudigu ay sheegtay in Jamaal Khashoggi lagu dilay gacan ka hadal ka dhacay qunsuliyadda dhexdeeda 2 bishan Oktoobar. Guddiga caalamiga ah ee laqeerta cas ee loo soo gaabiyey ICRC ayaa ugu baaqday kooxda Daacishta Galbeedka Afrika inay si degdeg ah u sii deyso 2 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo kooxdu ay ka afduubtay gudaha dalka Nigeria horaantii sanadkan. Bayaan ay soo saartay ICRC ayaa lagu sheegay in si naxariis leh ay uga codsanayaan uguna baaqayaan kooxda Daacish inaysan dilin shaqaalaha caafimaadka ee sida mutadawacnimada ah u caawiya bulshada ku nool waqooyi bari ee Nigeria. ICRC waxay sheegtay in hadda ay ka harsan tahay wax ka yar 24 saacadood muddo ay kooxdani ay u qabatay in ay ku dili doonto mid ka mid ah shaqaalaha ICRC. Xaawa Maxamed Liman iyo Aliis Loksha ayaa ka mid ahaa 3 qofood oo bishii Maarj ee sanadkan ay kooxdani ka afduubteen magaalada Raan oo ah magaalo ay kooxdani hadda ka hor weerar xun ka geysatay, isla markaana ay ku nool yihiin dad fara badan oo barakacyaal ah oo ka soo barakacay gudaha dalka Nigeria. Halka aad nagala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda V O A oo si toosa idinkaga imanaysa Washington. Markana waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Hibada iyo Hal Abuurka. Waxaa magaalada Boosaaso ku soo diyaariyay Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada iyo Hal Abuurka oo haatan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda V O A. Barnaamijka waxaan uga hadleynaa asbuucani
dhalinyarada hal abuur kale ma u baahan yihiin ururo ku dhiirigeliya hal abuurka ay la yimaadaan maxaase ka hortaagan su'aalahaasi weliba kuwa kale waxaan weydiiyey injineer Cabdicasiis Xaaje Faarax oo dhawaan boosaaso urur ka tirsan yahay ku qabtay kulan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada hal abuurka leh isla markaana ay ku soo bandhigeen hal abuur ay iyagu ay sameeyeen aad baad u mahadsantahay Yusuf waana ku faraxsanahay barnaamijkan maanta inaad igu marti geliso aad baad u mahadsantahay barnaamijkan waxa soo qaban qaabiyay urur la yiraahdo Somali STEM Society STEMna waxa loo soo gaabiyay Science Technology Engineering and Mathematics waa urur dal kasta oo adduunka ah ka jira balse Somali hore aan uga jirin aqoonyahanin Soomaaliyeed ana ay asaaseen xaruntiisuna ay tahay magaalada Muqdisho ururkana maskaxdiisa iyo asaaskiisa waxa lahaa gabar la yiraahdo Dr. Saadiya Siyaad shirki ugu horeeyay ururka bishii July ayaa dad badan oo gobolada iyo magaalooyinka Soomaaliya ka socda ay shir loogu qabtay shirkiisii ugu horeeyay ururka magaalada Muqdisho oo aan aniga ka qayb galay aniga iyo Nicolo Engineer Yusuf Cali Yusuf la yiraahdo oo Puntland ka soconay marka kadib shirkani waxa uu haddana daba joogay 7 magaalo oo Soomaaliya ah ayaa waxa lagu qabanayay barnaamij la yiraahdo Africa Science Week asbuuca sayniska ee Afrika 7 magaalo anaga waxaan ahay magaalada labaad laascaana naga horeysay ee Boosaaso ku xigtay Kismaayo xigtay Galkac iyo Baladweyne Baydhabo Muqdisho saas u socday muhiimaduna waxa ay tahay laga dan lahaa barnaamijkan in dhammaan deegaanada Soomaaliya la gaarsiiyo barnaamijka STEM waxa la yiraahdo Science, Technology, Engineering, Mathematics sidii kor loogu qaadi lahaa adduunka dhan waxaan ognahay maanta wax kasta oo aynu isticmaalayno wax kasta aynu cunno wax kasta aynu haysano inuu ka yimi sayniska iyo teknolojiyada especially afarta maado sayniska mathematics chemistry biology iyo physics intaas haddii barashadooda kor loo qaado waxa imanaya marka in hal abuur uu ka dhasho oo wax laga sameeyo mikrofoonka hadda idaacaddu ugu wareysanayso waa science waxa laga sameeyo cilmiga science waxa la yiraahdo dalkeenana waxaad ogtahay iyo guud ahaan Afrikaba wuxuu aad uga leeytaa dhinaca science-ka marka barnaamijku wuxuu ku saabsanaa in la isu soo ururiyo oo meel la isugu keeno iskuulada iyo jaamacadaha xarumaha ay dadku dhalinyaradu wax ku barato waliba kulka marka maadooyinka science-ka kor loo qaado barashadooda oo ardayda lagu dhiirigeliyo qalab loo keeno fursad la siiyo inay hal abuur la yimaadaan intay sayniska bartaan wax ka abuuraan ka sameeyaan cusub innovation wax la yiraahdo ikhtiraac iyo jaamacadaha saas oo kale ardaygu markuu hadana jaamacadda uu gudbo labada haddii la xoojo waxa imanaya bulshadeena Soomaaliya inay noqoto bulsho wax soo saarta oo production wax sameysa laakiin hadda waxaan ognahay qaadada iyo midida inaynu layno keeno wax walba import ay yihiin marka haddii aynu sayniska baranno wax walba aynu baahanahay marka inaga sameysan karnay barnaamijka saas u sameeyo barnaamij muhiimad weyn leh runtii aan rajaynayno in maaragtay hore loo wado wax badan oo xaaladda Soomaaliya ka bedelo insha Allah waayay waxa meesha lagu soo bandhigay xafladu ay todobaadkan ka dhacaysay jaajarro moobilo iyo tiknoolajiyad ay dhalinyaro iyagu sameeyeen maxaan uga sheegi karnaa waa run waa sida aad sheegtay barnaamijyo ay sameeyeen ardayda jaamacadda East Africa xarunteeda Boosaaso gaar ahaan ardayda kulliyadda engineeringka qaybteeda telecommunicationka barnaamijyo ay sameeyeen iyo arday ka socotay jaamacadda Boosaaso qaybteeda IT-ga runtii waxa wax ajeeb ah ardaydaasi waxa ay wax ka sameeyeen inay ahayd waxay isu geeyeen qalab radiale furfurayn computer furfurayn dhammaan componentiskii elektroniga ahaa oo isu geeyeen inay marka isku rakibeen iyo batteries iyo filooyinka wixii dhan ay soo qaateen ay ka sameeyeen chargerka hadda telefoonka ay ku jaargareysano casriga ah laakiin shaqeynaya fikrad ahaan oo saxa oo arday meesha joogtay ugu jaargareeyeen sidoo kale waxay sameeyeen baabuur soconaya oo bal tablet la yiraahdo sida telefoonka kale ama computer yar laga hagayo oo wireless ku shaqeynayo oo hadba dhinacyo rabo loo leexinayo waxay ka sameeyeen diyaarad waxay ka sameeyeen maaragtay jaamacadda Boosaaso iyaduna ardaydeeda IT-gu waxay soo bandhigeen barnaamij voting system-ka ama codaynta doorashada qofku isagoo intuu online maaragtay electronic message system isku register gareeyo oo online ka soo galayo telefoonkiisa ka codeynayo isan u baahnaa in xarumaha laga codeeyo la sameeyo ama la tago maadaama
maxaa ku jiraa ay keenaysa saxmad iyo list queue dheer in loo galo marka waxa meesha ka soo baxay xitaa waliba iyadoo waqtigu ciriiri u ahaa arday badan oo kale waxa jira kulliyadda injineerinka jaamacadda bariga afrika dhigata iyo dugsiyada sare ee jaamacadaha kale waqtigu ciriiri nagu ahaa diyaarintooda iyo barnaamijka degdeg ahaa hadii aan waqti dheer heli lahayn arday badan oo kale ayaa jiray barnaamij soo bandhigi lahayd marka sidaas oo kale waxa jiray caqabad waxa taa qalab la'aan marka hadii qalabkii la helo ardaydana inay wax badan soo saari karto ardayda waliba injineerinka hadda kulliyadda injineerinka jaamacadda bari afrika waa ardada ugu horeysay semesterada 4 iyo 2 sano hore maraya iyo kuwa dhameynaya mustawahoodu uu gaarsiisan yahay inay wax abuuraan marka waxaan xoojinaynaa xitaa ardaydaas oo kale inay helaan meel ay ku soo bandhigaan qalab ay ku sameeyaan fikradaha ay keenaan in shirkadaha la tuso oo shirkadu qaataan oo la maalgeliyo si dadkeen u noqdo dad wax soo saara dhalinyaradeena Soomaaliyeed waxay leeyihiin hal abuur iyo fikrado badan haddana inta badan ma helaan in la gacan qabto oo waxyaabaha ay soo saaraan oo kale la suuq geeyo taasheegta dhalinyaro badan ayaa soo saaray hal abuuro kala duwan diyaarado jaajarada dhalinyarada boosaaso maxaa ka hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed in ganacsatada dawladda maamulka hay'adaha in dhalinyaradaasi la gacan qabto oo sida ma garanaysaa alaabaha dibadda looga keeno in dhalinyarada gudaha alaabahaas intay sameeyaan oo kale in gudaha magaalooyinka ay joogaan ee dalka looga dhex iibsado waad mahadsan tahay mushkiladda jirta waxa weeye meelo badan bay ka imanaysaa midka koowaad innaga dalkeena nidaamka noocaas ama barnaamijyadaas kamaba jirin ganacsatadeena iyo dadka dalka jooga dhamaantood waxay ku xiran yihiin in wax la soo iibsado laakiin hal abuurka in dalka wax lagu sameeyo oo ardayda la dhiirigeliyo oo ay barnaamijyo sameeyaan oo la maalgeliyo fikrad inaga maqan been waana fikradda adduunku ku horumaray marka waxa ururkan loo aasaasay Somali STEM Society oo hadda ka shaqeynayo ilaahay khayr ha siiyo dadka Saacadda Siyaad iyo gruubkeeda aqoonyahanno badan oo Soomaaliya dal iyo dibadda isugu yimid ay isu taageen barnaamijku waxa ahayd barnaamij horta dawladdu ay inay maaragtay mar hore sameeyso oo wasaaradda waxbarashada iyo dawladda iyo ay fikradan STEM ururkan oo kale ay sameeyaan dugsiyada sare la tago qalab la siiyo bandhigyo carwo la sameeyo oo lagu soo bandhigo ardayda wax sameeysa la dhiirigeliyo wax ina ka maqan bay ahayd marka ganacsatadeena iyo dadkeena ma fahansana laakiin waxaan rajaynayno oo hadda aan ku dadaalayno waxa tahay in focuska ama indhaha ganacsatada iyo dadka lagu soo jeediyo oo la tuso in ardaydeena ay sameyn karaan wax oo ay abuuri karaan laakiin ay u baahan yihiin in la taageero taageerada haddii helaan wax walba inagu ay sameysanayno marka insha Allah dadka ogtay dal burburay oo burbur ka soo baxay oo waqti dheer burbur ku jiray baynahay ina maaragtay barnaamijku socdo oo fikradaani hirgasho oo laga rumeyo oo dadkeena noqdaan marka dad sayniska barta intifaacsadana ururkiina marka hadda xoogga muxuu saarayaa maadaama xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalooyinka dalka dabcan horta ururku waa urur cusub waxa la aasaasay 2017kii sidaan ku sheegay shirkiisii ugu horeeyayna bishii 7aad July wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho xaruntiisu waa magaalada Muqdisho gobolada xarumo kuma leh laakiin wuxuu leeyahay wakiilo members ururka ka tirsan oo wakiilo u ah ururka u jooga magaalo walba iyo dowlad goboleedyada dhamaan Soomaaliya ururku maadaama cusub yahay urur iska wax u qabso lagu wado dhaqaale ma haysto haddana waxaan rajaynaynaa ma aragtay in caalamka iyo dowladaha iyo dowlad Soomaaliya ururku taageero ka helo marka hiigsiga ama fishinka ururkuna waa dheer yahay waxa weeyaan in mustaqbalka ama dhow oo aan dheerayn insha Allah hadii noo suurto gasho in magaalooyinka iyo gobolada dalka laga hirgeliyo xarumo STEM la yiraahdo waxa weey qalabkii la dhigo ardayda dugsiyada sare ardayda dugsiyada dhexe ardayda jaamacaduhu yimaadaan meesha qalabka ku isticmaalaan hal abuur ay sameeyaan kadibna saasoo kale sanad walba laba jeer ama ka badan shirar la qabto inaan sidoo kale iskuulada dugsiyada sare dalka dhan region walba STEM cidda u joogta iyo xarunteedu ay tagaan iskuulada jaamacadaha barnaamijka laga dhex qabto ardayda hal abuurka sameysa la tababaro haddii sameeyeen ay soo bandhigaan la arko haddii ay sanjirin qalabkii inta loo geeyo tababaro kadib ay hal abuur sameeyaan marka barnaamijku mustaqbalkii dheer baa ku jira oo aad u muhiim ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in waa bilow uu nagu hir maartay ilaahay nagu guuleeyo caawimaadna uu helo barnaamijka
وكهلو ميلول دلن يرد هال أبور كله سو بندقة وحيابها فكرة ده هذا يهال أبور كده أي سميان ما أودان أركينا إن دلن يرد هسي أدو سميسان سوغين سوالهانو كله وحا أي سميان وكله دلن يرد هس إلو سو بندقة قوبها فقارها أما حفلة ده ها سي دلن يرد هسي قرب كده أسوقه جي سلمركانا لوغة إيبسدو إيغانا أي دقالهان الكسكينا damcan waxyaaba ugu weyn oo aanu ardayda iyo dhalinyarada hal abuur ka sameeyso ka caawin karo oo aan doonayno u socono inoo sameeyno waxa tahay inay helaan meel ku soo bandhigaan markii soo bandhigaanina in la gaarsiiyo meel walba waxaan sameeyno waxa ay tahay jecelahay inaan sameeyno qorshayb yahay insha Allah markii la soo bandhigaan inaan u yeero shirkadaha magaalada jooga mas'uuliyiintooda ay arkaan daawadaan markii ku qancaana aan ku qancinno inay taageeraan barnaamijyada ardaydu ay soo saarto yani wax soo saarka hal abuurada ay sameeyeen sidoo kale rijinka ay magaalada kaliya ma aha TV-da in laga shaaciyo in mesela dadka magaalada boosaas aanu aan joogol hal abuurada naajixa lagu guuleystay ardaydu sameeyeen la qaado bandhigyo weyn oo Muqdisho ka dhacaya ama caalamka meel kale to la geeyo marka barnaamijku waa dheer yahay steps dheer buu marayaa marka waxay u baahan tahay shaqo badan iyo dadaal badan insha Allah waan rajaynaynaa in waxa soo dhan ay noo qorsheysan yihiin aanu hirgelinno insha Allah dhalinyarada hal abuur kale ma yihiin dhalinyaro awooda in wax walba ay u baahan yihiin dalkooda ay soo saaraan oo hal abuurkiisa ay la yimaadaan isla markaana ay farsameeyaan dabcan wax kasto oo la abuuro hal abuur adduunka wax sameeyo dhalinyarada waliba ku wada yar caalamku wuxuu marayaa waxa way inta badan aragna ardayda dugsiga sare dhigta heer jaamacadeed haba gaarinba baa hal abuurka sameeyay ardayguna sidiisa ama ilmuhu marka uu yar yahay waa scientist ilmuhu markuu dhasho scientist waa telefoonka hadda yar ahayso ilmaha halka sano jira waa furfuraya maanta dhan wuu baaraya wuu tirtiraya programyadu ka saaraya xagga ka rogaya wax laga yaabaa sometimes inuu wax mucjisa ka soo saaro oo la filin aad u arago ogeyn anu hadda macalin baan ahay shaqada ugu badan waxa weeye arday wax baraa macalinka ahay jaamacada kulliyadda engineeringka iyo maadooyinka tirsan IT jaamacada ku yaalla Boosaaso special jaamacadda Bariga Afrika macalin rasmi ah kulliyadda engineeringka telecommunication aan iyo jaamacadda Boosaaso iyagana aan maadooyinka ka dhigo oo IT ga sida maadada ICT iyo computer applications iyo computer programming barnaamijyo noocaas ah ardayda waxaad arkaysaa inta badan macalinka iyagaaba ka horay ardayda qaarkood haddaa shaqo u dirtana waxay keenayaan wax mucjisa ah wixii aad ka filaysay ka badan bay keenayaan marka dabcan in qofku shahaado degree ama PhD haysto maaha macnaheedu inuu wax iqtiraaco laakiin ilmaha yar ee meel taagan waad aragtaa jidka hadda marayso tuulooyinka ama magaalooyinka wax isku xira caagag iyo daasado iyo gaari soconaya waxa ka maqan kaliya batterigii iyo daynabadii iyo fiilooyinkii iyo wixii socodsiin lahaa waxan marka waa waxaas wey toban jir ayaa wax iqtiraaci kara laakiin waa in la raadiyo dadku wax sameeynaya caqliga badan ee ardayda noocaas in la doono oo helaan meel ku soo bandhigaan iyo caawimaadba laakiin way jiraan ha way buuxaan dalkeena way ka buuxaan idinka qorshaha miidin ku jira marka in dhalinyaradaasi lacag aad u raadisaan in la gacan qabto in ay helaan dhiirigelin dabcan waaba muhiimadda ururka Somali STEM waxa weeye in ardaydaas la dhiirigeliyo maaragtay caawimaadii u baahan yihiin loo helo iyaga iyo maaragtay cidii khusaysa sida shirkadaha hay'adaha dawladdeena maamul goboladooda iyo dawladda federaalkuba barnaamijka kull on board laga dhigo yani barnaamijka lagu soo daro si horumarka dalka ku jira inaga kaliyana maaha barnaamijka hadda toddoba magaalo Soomaali ka dhacay oo ururka STEM Somali STEM Society uu qabanayay waxa la yiraahdo wuxuu ahaa Africa Science Week weega sayniska Africa Africa waxa loo ogaaday meeshii ka hurdaba inuu sayniska yahay adduunkuna sayniska ku horumaray wax kastana la soo saari karo sayniska afarta maadada la bartay teknolojiyada waxaan noqonaynaa dad horumara insha Allah saasan rajaynayna aad baan runtii ugu farxayn waxa ahaa total barnaamij aan jirin oo dhicin oo horey loo arag marka oo aad bay ugu farxayn dadkoo dhan baa ku farxay runtiina waxa aad bilow aad u fiican hadda inaga rajinka Puntland waa ballaaran yahay Boosaaso ka dhacay waxaan jecelnahay masuulka inaan garow geyno qardhageyno galkacan geyno degmooyinka kale oo dhan carma geyno dhammaan Burtinle all equal laamiga ka leexsan in la geeyo iskuulada loo tago walba loo tago oo barnaamij loo qabto waxa ugu muhiimsan taas wey barnaamij way jiraan dadku wax abuuray way jiraan kuwa abuuri kara way jiraan fikradihii laakiin id isu keenta gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay hibada hal abuurka idaacadda VOA dhalinyaro badan ayaa ku dhageysanaysa oo hal abuur leh
maxaad ugu dambeeytii oran lahayd dhalinyaradaas oo kula dardaarmi lahayd? Dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa dhowr arrimood. Marka koowaad, inay waditaanka inay horey u wadaan hal abuurkooda ay ku dadaalaan oo aysan ka gaabin, ay niyad jabin. Tan labaad, inay niyadda ku hayaan maanta in urur STEM la yidhaahdo Soomaali laga aasaasay, barnaamijyana ay jiri doonaan insha allah, haddeer ciddii wax iqtiraacaysana ama hal abuur la imanaysa inay sii diyaarsato barnaamijkeeda. Markay diyaarsato uu jiri doono insha allah shirar kale ayna soo bandhigi doonto, annaguna aan diyaar u nahay inaan cid kastoo hal abuur samaysay soo dhaweyno lana shaqayno, himiladoodana sidii maaragtay u hirgelin lahayd aan kala shaqayno. Marka insha allah ha diyaar garoobeen, wax soo saarka ha wadeen, hal abuurka ha wadeen, waxay heli doonaaneen goobo ay kusoo bandhigaaneen. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan toddobaadkani kusoo gabagabayneynaa barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo marti uu ku ahaa Cabdicasiis Xaaji Faarax. Intaa barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa nala socodsiinayay barnaamijkaasi hibada iyo hal abuurka. Halka aad kala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA. markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaaraa Nuur Xasan Nuur. Mahadsanid Jacfar. Haddii aan ku horeyno, waxaa todobaadkan dib u bilowday horyaalka dalkaasi Ingiriiska iyo guud ahaan horyaalada qaaradda Yurub kadib markii ay hakad u galeen ciyaaro caalami ah oo 2 toddobaad ee lasoo dhaafay dhacayay. Ingiriiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la simatay kooxda Chelsea kadib markii ay 1 gool iyo eber xalay uga badisay kooxda Huddersfield. Chelsea waxaa barbardhac ay la yaraalaha dhegeystayaal. Liverpool waxa ay la sinantay hadda kooxda Manchester City oo isla hogaaminayaan, waxaana 1 gool iyo eber ay ugu badisay kooxda Huddersfield. Goolkaasina waxaa u dhaliyay Maxamed Salah. ciyaartii isha lagu wadahayna waxa ahayd tii shalay dhexmartay Chelsea iyo Manchester United, waxaana ciyaartaasi kusoo gabagabowday baraajo 2 gool iyo 2 gool ah. maadkii ciyaarta ayaa Manchester United laga daba tagay, waxaana goolka barbardhaca Chelsea u keenay ciyaaryahan Ross Barkley. goolka hore Chelsea ayaa la hormartay, waxaana u dhaliyay ciyaaryahan Antonio Rudiger oo madaxa ku dhaliyay, laakiin 2 gool oo isxigtay ayaa waxaa Manchester United u dhaliyay ciyaaryahan Anthony Martial. ciyaarihii kale ee shalay dhacay, kooxda kubadda cagta ee Fulham waxaa 4 gool ku qabatay kooxda Cardiff. Manchester City waxa ay 5 gool iyo eber ku dardartay Burnley. goolasha waxaa u kala dhaliyay Aguero, Bernardo Silva, Fernandinho, Riyad Mahrez iyo Leroy Sane. ciyaaraha kale, Tottenham waxay ka badisay West Ham. Wolverhampton Wanderers waxaa garaacday Watford oo dirtay 2 gool iyo eber, halka Newcastle ay ku khasaartay kooxda Brighton and Hove Albion 1 gool iyo eber. dhinaca kala horeynta, waxaa isla hogaaminaya Manchester City iyo Liverpool oo leh min 3 iyo 20 dhibcood, waxaase farqiga goolasha ku sarreysa Manchester City. Chelsea waxay ku jirtaa booska 3aad waxaana ay leedahay 21 dhibic. waxaa la dhibco ah Tottenham oo iyana leh 21 dhibic. Arsenal waxay ku jirtaa kaalinta 5aad waxaana ay leedahay 18 dhibcood. dhinaca dalka Talyaaniga ee Serie A-da, 3 kulan ayaa xalay dhacay. kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markii ugu horeysay badin weyday tan iyo markii uu bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da kadib markii ay bareejo gool iyo gool ah la gashay kooxda Genoa. Juve ayaa goolka ku hormartay 18-aad waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Ronaldo, laakiin waxaa barbareeyay 17-aad ciyaaryahan Daniel Pesta, waana markii ugu horeysay oo Juventus barbaro keenayso xilli ciyaareedkan. kooxda kubadda cagta Napolina waxay 3 gool iyo eber ku garaacday Udinese, waxaana hadda ay ku jirtaa kaalinta 2aad. Roma ayaa khasaartay waxaana 2 gool iyo eber ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Spal. galabtana waxaa jiro ciyaaro ka tirsan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. tan ugu horeysa hadda ayay socotaa, waxaana imareysaa 22-aad Empoli iyo Frosinone ayaa u dhexeysa, waxaana 1 gool iyo eber ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Frosinone. ciyaaraha kale, tan ugu culus waxay dhexmari doontaa caawa fiidkii kooxaha Milan iyo Inter. Parma waxa ay la ciyaari doontaa Lazio, Fiorentinana waxay la dheeli doontaa Cagliari. ugu dambeyntiina horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga,
kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa jugculsay ay xalay gaartay waxana ka badisay kooxda Levante waa markii shanaad oo Real Madrid aanay badinin waxana goolasha Levante shalay u dhaliyay ciyaaryahanada kala ah Marti iyo Morales Barcelona ayaa hoggaanka horyaalka Spain qabatay markii 4 gool iyo 2 gool ku garaacday Sevilla laakiin ciyaaryahan Messi ayaa ka dhaawacmay oo 3 toddobaad garoonada ka maqnaan doona Atletico Madrid waxay ka badan weyday Villarreal oo ay ku kala baxeen barbar dhac gool iyo gool ah halka Valenciana ay natiijadaas la mid ah ay ka soo baxday ciyaarta ay la ciyaartay Leganes xubinta ciyaarahan dhegeystayaal waa naga inta Bukhari aad buu mahadsan yahay xubintii ciyaaraha ayuu nala socodsiinayay haatana waa dhinacii heesaha waxa idin ku soo maqan codkii macaanaa ee beena xariistii jannaha ka waraabiyay Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi heestuna waa nin haween jeclaaday taas sidii dabacsanay codka macaan Allah oo naxariistay Cumar Dhuule ayaan ku soo gabagabeynay idaacaddeenni duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaan la socodsiiyay Jacfar Kuka iyo anigoo ah Noor Xasan Noor dhinaca farsamada iyo soo saaristana wuxuu ahaa Bashiir Abi Kareetan iyo kulan damaan nabadgelyo Thank you.
Hadina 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 had